maalmihii ugu dambeysay wax magaalada boorama ka jirtay cashuur uu soo rogay maayarka magaaladu ganacsatada qaadleyda ah ee boorama ku nool kuwaas oo iyagu qaarkood diiday cashuurtaasi halka qaarkoodna ay maayarka ka ogolaadeen walow qaadlayaasha iyagu dhexdoodu ay yihiin kuwa kala jabsan maayarka magaalada boorama ayaa dhowaantani waxa uu la kulmay marwo samsam cabdi aadan wasiiradda maaliyadda soomaalilan waxaana isla meel dhigeen inaanan cashuur laga qaadin ganacsatada qaadleyda hase ahaatee maayarku go'aankaasi uu ku gacan sayray oo waxa uu bilaabay inuu cashuur ka qaado ganacsatada qaadleyda ah ee magaalada boorama maanta oo ay mudaharaad ka dhigeen magaalada boorama ganacsatada qaadleydu ayaa waxay isku soo baxeen mid ka mid a wadooyinka halbowlaha ee magaalada boorama iyagoona ku dhawaaqayay erey ay kaga soo horjeedaan cashuurta lagu soo kordhiyey ciidanka booliska ayaa iyaguna ku kala dereeriyey dadkii isku soo baxay rasaas nool tuug aan jaadkaba ka shaqayn bay ahaayeen cidda jaadka ka shaqaysa u tagtay ee nimankaa la soo hadashay hala keeno jaadluhu maanta wax jidiyido oo imanka yimid oo bilowoo maaha jaadluhu weligiiba uu iman jiray jaad baa iman jiray cashuur baa la qaadayay maaliyad baa cashuuraysay sharci buu jaadku suuqa magaalada ku imanayay ammaankii baa khatara ubad baa ku dhimanaya dumar baa ku dhimanaya rag baa isku dilaaya anuu arrinkaa maanta maayirku qaaday dibaa uga noqdaan lahayn si kastaba ha ahaatee dhowaan ayuunbay ahayd markii wasiiradda maaliyadda soomaalilan ay ku gacansaydhay dalabkii ka soo yeedhay maayarka degmada boorama hase ahaatee lama oga sababta ugu adkaysanayo go'aankiisani maanta ah ee cashuurta lagu soo rogay ganacsatada qaadleyda taasi oo dhan halkii baagba in laga qaado 10,000 oo lacagta soomaalila shilinka lama soo oga halkay arrini ku dambayn doonto nuxkadiye star tv boorama